بسم الله الرحمن الرحيم وحده وحويه دول عضلاله وا روا لبا كوري لبايه طبقي با حتى هره مو بلعلي مركا وقتي مركا اوداي مدحويني شيخ شريف سيدي عم بيو سعودتي وحا وح قريبي وحا نقطي مركي ديت دولتي حصه الشيخ قدام قال لي قدام قال لي لي هي دي والدي ترابو دولت بلدي احترافي تاسو جيدن واحد سيدي صومالي لو كي راح يدمو sidii magaan saayay macdanteeda iyo oran shirkadda loo qodan lahaa oo dad ama shisheeya u adeegay ayuu dhisiiday xasan waxa joogtaa strong position marka waaxide markii dadka oo soo diray heer laas qore ina saciid qorsheel iyo ina jengeli iyo maareeye niman ka soo jeeda Soomaaliland ayuu noo soo diray si iyo anagu aan isaysano arrintaas ka burburtay hadda qolalan fiinina waa niman iyaguna dibadda ka yimid oo baaxadda arrintan leedahay iyo magalaan saayay kooxdigiskeed aan garaneen marka ay la farmaajana guu kale u jirtaa waa buu gaade uu leeyahay doonayo dal kale inuu Itoobiya gacanta uu kursiga u sii haysto Soomaaliland iyo Soomaaliya marka isaga ayaa agajiidiyay isaga laba bujin lahaa marka saana waxaan jeclahay in si wanaagsan loo wada hadlo Faisal Cali Waraabe hadda madaxweynaha Soomaaliland wararkan u hayno waa ku qanacsan yahay in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland Djibouti waxa wararku sheegayaan in maalinta Briya ay tagi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi marka madaxweynaha guud ee maamulkii hadii uu ku qanacsan yahay waxa kale ay adiga aad sheegaysaa ama tabanaysan xisbiyada in mucaaradka maxay yihiin anigu magaalada saay madaxweynaha taa wixii ku kalifay garamay waa talanagu xisbahan ka hadalay waa taabtayna ugu jiray uu lahayn ku baxa wal halada anaga amalka iyo ficilku sameeyo group kan oo waxa magaalada saay farmaajana aad moodid in ayagu ay doonayaan argoos ku socdaan iyo wixii laga tageen anagu kuma kalsoonin oo ilaa dadkii duubta lahaa u badnaa USC ka soo jeeday xuquuqina waan arkina in aanay wax keenay wana jirin laakiin maadaama aanu tusino in aanu markasta wixii xamar fadhiisto diyaar nahay inaan ula hadalo diyaar baan u nahay haddana waxa kama qabno inaan tusnaa adduunka iyo Soomaalida inaanu diyaar u nahay in la wada hadlo wadahadaladii u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland Faisal Muday kala taagnaayeen mana jirin dhaqdhaqaaq guud oo horumar laga sameeyay wadahadaladaasi waqtigan miyeysan ahayn waqti ku haboon in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland anuu ma arkay ku haboonto ciyaalkan meesha qabsaday uma arko in wax khayr laga arkayo waan arkay nimanka meesha joogay madaxweynaha idin fadhiista fiila Soomaaliya laakiin waqtigan waxa muuqata in dhinacyada ay ku qanacsan yihiin wadahadalada Soomaaliland hadii ahaladii Soomaaliya ba maayo waa lagu kala dhex jiray magaca ergada lama diido ergadii baa ergada si aanu ma bilaabayna ergadii waa yaal ergada lama diido anagu laakiin yararkan ee magaran saaray meesha ay farmaajo wato dadkii idinka la khatar geliyay maxamed la khatar geliyay dadkaas oo soo ku tooganaya uma arko inuu faa'iido keenay waxa tahay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka uu cud idinku ahzaabtiina siyaasadeed aa way kaalintii aad ku lahaydeen wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan ku idaa waxaan ku dhaanay oo dadkan u qarqinayna waxay iga kaadi badan waa lagu golbadiyaa baa leeyahay international community dadka Soomaalida aan wada shaqeynay ee dalka wada xoreenay ee magaran saay siyaad baray iska fidnay ayaa tusinaa dadka badan ee taageerada Soomaaliland oo taariikhdeedii ogaa dadka Soomaaliland baan qarqinayna laakiin waxaan hubnaa idan kale inuu buugii wato maxamed siyaad baray dunida saacadda 1960 ku celiyo oo waliba kaga bilaabo Soomaaliya marka waan ku sinaa waan taageersanay in la hadlo kusta kusno in kale inaanu iyo qaybtii aanu dibna aan u diyaar u ahayn Soomaaliya hagaagto way waan ku gartay dadka Soomaalida khatar ku gelinaya khatar ku hayaama hadda wada hadaladan socdo waxa ay ka soo bilaawdeen kulan madaxweynaha Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi ku dhaxmaray magaalada Addis Ababa oo kaalin weyn ku lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed mid kan Djibouti ka furmi doonana waxa kaalin mug weyn ku leh ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa maxay nooca xiriir ee Itoobiya ka dhaxeeyo Soomaaliland sama ka maaranta Itoobiya waxaan ku sheegayaa in Soomaaliland iyo Itoobiya kala maarmi karin baa ku sheegayaa 800 milyan oo dollar ay sanadkan naga heshay Itoobiya iyada ma baa Itoobiya fadda anaga haysana qaabka anaga ka iibsanaa qurbada anaga ka iibsanaa dadkayga 800 baa degan oo nabadgelyo ku degan marka ma kala maan kara abiyay qaybtina ma kala kara Soomaalida iyo Itoobiya